dowladaha masar iyo soomaaliya ayaa go-aan ku gaadray in dhoolatus militari oo wadajira ay sameeyaan xilli xiisadda gobolka geeska afrika ay sii xumaanayso islamarkaana laga digayo inuu dagaal dhaco dhoolatuska oo ka dhacaya gudaha soomaaliya bishan ayaa u muuqda mid masar iyo soomaaliya ay farrin adag ugu dirayaan dowladda etoobiya oo khilaaf uu kala dhexeeyo sida ay saraakiil amni u sheegeen wargeyska dannathonal oo laga leeyahay dalka imaaraadka saraakiisha ayaa tilmaamay in dhoolatuska milatari ay qayb ka qaadan doonaan ciidamada dhulka cirka iyo badda ee masar iyo soomaaliya lama oga ilaa hadda taariikhda uu dhacayo dhoolatuska muddada uu socon doono iyo tirada ciidamada ku lugta leh dhoolatuska wuxuu diri doonaa fariin cad oo uu ku muujinayo sida ay nooga go'an tahay iskaashiga amni iyo ilaalinta madax bannaanida soomaaliya ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha milatariga masar oo la hadlay wargeyska ternational warkan ayaa soo baxay maalin un kadib markii masar ay sheegtay inay qoraal u dirtay golaha ammaanka ee qaramada midoobe kaas oo ay kaga ashtakoonaysay siyaasadda halka dhinac ee ethoobiya ku dhammaystirayso biyo-xireenka webiga niil kaasoo dooddiisu ay socoto muddo saddex iyo toban sane ah masar iyo soomaaliya ayaa xiriir dhow yeeshay tan iyo markii ethoobiya oo aan bad lahayn ay sannadkan horraantiisii heshiis la gashay maamulka la baxay somalilan kaas oo ay ku rabto inay ku hesho dhul xeebeed labaatan kilomitir gaaraya si ay uga dhisato saldhig ciidan iyo dekedda iyadoo ugu beddelaysa aqoonsi ay siinayso maamulka hargeysa soomaaliya ayaa heshiiska etoobiya iyo somalilan ku tilmaamtay mid meelka dhac ku ah madax bannaanideeda waxayna sheegtay inay ka hortegayso isla markaana ay samayn doonto wax kasta oo laga maarmaan ah si ay u difaacato dhulbadeedkeeda masar ayaa u soo diri doonta soomaaliya ciidamo lagu qiyaasay toban kun oo askari kuwaasoo qayb ka noqon doona howlgalka nabad ilaalinta iyo xasilinta midowda afrika oo bilaaban doonta janaayo ada kuamaalmo ka hor waxaa garoonka aadan cadde ka soo degay laba diyaaradood oo milatariga masar leeyahay kuwaasoo siday hub iyo askar aan tiradooda la cayimin ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay magaalada qaahiro oo ku aadan ciidamadan loo diraya soomaaliya iyo hubkooda laakiin saraakiisha amniga ayaa ku micneeyey inmarka laga soo tago xoojinta difaaca soomaaliya ay ciidamadu tababari doonaan ciidamada soomaaliya ayna gacan ka geysan doonaan ilaalinta xarumaha dowladda iyo shaqsiyaadka siyaasadda muhiimka ah ciidamada masar ayaa la geyn doonaa meel u dhow xadka etoobiya taasoo kor u qaadaysa isku dhacyada laga cabsi qabo inuu dhex maro labada dhinac dowladda etoobiya ayaa dhowaan sheegtay in qhatarta jirto aan layska indhatiri karin sidoo kalena daawado aysan ka noqon doonin daandaansi ay sheegtay inay masar ka wadda soomaaliya kaasoo ay ku tilmaamtay mid halis ku ah xasiloonnida gobolka wadahadalladii u dhexeeyey soomaaliya iyo etoobiya ee ka dhacay ankara ayaa lagu guuldaraystay in xal dublaasyadeed laga gaarho culaadaha masar iyo etoobiya u dhaxeeya waxay sii qalqalgelinayaan xaaladda geeska afrika oo ay horeyba u gelgeleen dagaallo sokeeya oo suudaan ka socday lix iyo toban bilood kaas oo abuuray dhibaato kale oo maraykanka iyo dalal kale أي إسكو دايان يعني إن لحليو إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي إنترنت فايبر أه أو حواري سويا هاي لبعطان ميغا بايتس بير سكن أين لسو عدان رسيف كجران إنكبضان أفر كون أو كنال يبقو دقيقة أو أه كو البلاشة البلاجه